horta waxaan ka mid ahay deegaanka degan xaafadda degmada daani aji iyo gabooye waxaan ka walaalay oo degan waxaan sheegayaa isna guurin haybadii qarankeenna maqan hareerka ka biilahaa xilkiisii ma uu hantiin haygii ummadda ee degnaa waxaa harsadoo dhexgalay ragaan hambadada aqoon intay hiigaan la siiyii haadii qaniyay bas tahay ninkii hayallaa dalkeenna cawaalo harkiisa maqan hubiisa u quuri lah xilkiisi ma uu hantiin xariirku madashii bixiin halkuu mudanuu lahaa waxaa arsadoo dhexgalay ragaan hambadada aqoon intay hiigeen la sihii xaadii qadiyay bas tahay halyeeye hurdaa u kicin hashan iga toogo ninkii hiiragaa degnaa soomaalilan hankeeda mare ureele u sheegilaa xilkiisi maa waantii agoonka abeeska yaal hayay dhexigooreena sindaanka hantiila mooday tiiduu ila yeeryadiisu waa sidan loo shidayaa Hola. Oh, no.